kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berber ee xarunta gobolka Saahil ayaa subaxnimadii saaka waxay isugu soo baxeen halkan oo ah khayriyadda, halkaas oo ay ku muujinayeen qadiyadda Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay baarlamaanka dalka Ingiriiska uu hadal hayay. Kumanaanka shacabka ayaa waxaa kala soo qayb galay munaasabadan maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera oo horkacaya maayirka iyo barasaab ku-xigeenka ahna kusmaha barasaabka. Dhammaan shacabweynaha reer Saahil iyo madaxdeena sharafta reer Saahil dhammaanteenba waxaan ugu mahadnaqayaa sida maanta koonisitaanka istumuuyada Soomaaliland ugu soo baxay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan halkan fariin diiran aan uga dirayaa xildhibaanka Ingiriiska ee maanta gool isku daaga Soomaaliland goolihii soo dhigay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan carabkana u dirayaa in jamhuuriyadda Soomaaliland la ictiraafo. Cadaweedu oo jabo cid kastoo xaasinaysa Ilaahay aa ka qabto waxay raadinaysaa Allaha ku guulayo himiladeenna Allaha muujiyo. waxaan kaloo ka codsanayaa bulshada reer Soomaaliland aadka u isticmaasha Facebook-ga iyo TikTok-ga isticmaasha waa inaynu sidaa Williamson aynu qadiyadeenna ku imgaynaa. Qadiyadda leenahay aynu doonayna qaranka Soomaaliland jiriddiisa iyo mowqifkiisa mucaarad iyo maxaafid ma kala lihin. Raggaagu koob shaaxay meel ku wada cabbaan, raggaagu qarankay wada dhinteen. waxa waaye hooyo inankeedii weyday iyo midnikeedii weyday iyo mid waxa kurwisiisaysa ayuu foormaaja soo kiciya. Armine, meeqa jeer baan meesha kaa diray? Aad u tahay marag. Adaan baan diray, meeqa jeer baan meesha kaa diray? Aad u tahay marag. Bariye iyo waxyaalo kaltoona meel waxa ahayd hori ahaydeendii ayaa waddanka lagu xoreeyey. dad baa u dhintay, mujaahidiin baa war halgamay. waxa weeyaan dhiiggooda kuwii u dhintadan inagu maanta halgamu joognaan ku baraarsan lahayn in maad ku qaracsananahayo xoreeda intaan leegeen u helnay. waxaan doonayaa dadweynaha kula dardaarmo qof waliba isagaa Soomaaliland geyn kara halkii ay u baahan yahayd meel ka fog, meel ka fog runtii. waxa weeyaan caalamka Soomaaliya inta cabanaya nimanka farmaajo haysta waxa weeyaan oo inama yaro idin la mid ah ayaa Twitter-ka iyo Facebook-yada isticmaalaya oo leh Soomaal ani Soomaaliya waa mid daahaya. innagu haddaynu dhalinyartii nahay oo dhalinyartii aatin waxaan u baahannahay inaan intaa in ka badan iyo inka sii badan baynaan ku difaacno waddankeenna. nimadooda iyo waxa ay ka doonayaan bulshada caalamka muujiyaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. waxaan leeyahay 30 sannadood baynu raadinaynay waxa ilaa aynu helo midnimada iyo dowladnimada iyo ictiraafka aynu raadinayno halgankaas aynu ugu jiraynaa. halgankiina ma dhammaanin. halganku waa noocyo badan yahay. waxaynu ku jirnaa iminka halgankii ictiraaf raadinta ayaynu ku jiraa. inta aynu helayno aqoonsi caalamiyana halgankaas aynu ku jiraynaa. taageeridda aynu taageerayno gooni uu istaageena oo aynaan cidla kala tashanayn. arrinka labaad waxa weeye waxaynu hambalyo u diraynaa Mr. Gavin Williamson iyo kooxdii uu watay ee baarlamaanka Ingiriiska hor dhigay qadiyadda Soomaaliland ictiraafkeeda. ku taageerayno ictiraaf raadinta Soomaaliland. bismillaah waxaan markaa bulshooyinka iyo ka soo qaybgalayaasha iyo caalamkaba ugu baaqayaa Soomaaliland maanta waxay taagan tahay meel aanay ka soo noqonaynin halkaa inay sare uga sii socoto mayo soo noqon mayso. qofka hadlay maanta waa qof iska hadlay uun. in bulshada waxaan odhanayaa kelmad dadka reer Soomaaliland waxaan leeyahay walaalayaal midnimadeenna aynu ilaalinno, wadajirkeenna aynu ilaalinno, aynu ilaalinno, waxaanu wax ku noqonaynaa, aynu horumarka ku gaadhaynaa waa wadajirka aynu ilaalinno, qabyaaladda aynu iska ilaalinno. in beesha caalamka, wadamada Afrika, igad carab midowga carabta iyo caalamka iyo qaramada midoobayna waxaan leeyahay waxaan u buuxinay halbeegyadii caalamiga ahaa ee waddan looga baahnaa in lagu aqoonsado. ka mahadcelinayaa runtii mar labaadka waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland inaanay warwarin. calanka waxaa ku yaala tawxiidka Ilaahay. cidda jin kartaa ma jirto, ma jirto calanka tawxiidka cidda jin kartaa. qolada soomaaliya waxaan u sheegaynaa inaanay ku lugayn cid kastoo Soomaaliland la dagaalantaa. waxay la dagaalamaysaa caalamka tawxiidka laa ilaaha ila allah. cidda jin kartaana ma jirto. waxaan mar labaad hambalyo u dirayaa dhammaan
baarlamaanka ingiriiska ka qayb qaatay qadiyadda Soomaaliland warti casriya dhammaan bulshadeenna waxaan ku boorinayaa inay dhinaca wanaagsan iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo maaragtay qadiyaddeenna aynu u qaadano halganka. Halgankuna waxa weeyaan uu fara badan yahay shalay toole hadduu qori ahaa maanta waa qalin. Naftooda ku waayey iyo kuwo maati iyo waayeel iyo waxgarad intaba lahaa oo gacanta loola tegey iyadoo ay xukuumaddii iyo dowladdii aynu ku midownay ama aynu isugu tagnay midowgii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay gacanteeda ula tagtay. Taa waxaynu kaga baxnay dhimashada iyo dhiigga in aynu helno xornimada aynu maanta halkan u taagannahay. Mustaxmed Ciid, wararka telefishinka caalamiga codka bariga Afrika, magaalo xeebeedka Berbera.